waxaan qabaa fariintaasi mucaarad ahaan inaynu inaanay fiicnayn, laakiin fariinta fiicanay inay tahay si taageerayaasha kulmiyana u ogaadaan ugu talagalaan doorasho ama dagaal halkaynu taaganay u ogaadaan waa ku khasab musabiixi, waa ku khasab doorashada dalka inay noqoto, waa ku khasab, waa sandulle. Fariintii xisbigu la taasan ahayd anigu taasaan rajaxayaa isleeyahay, fariinta saxda ay waa taasaan isleeyahay. Fariimaha kaloo dhammeeyey waa waxyaalaha ay heegu ku raaxaysato. Muusena uu doonayo in magaalada iyo waddanka iyo meel walba la geliyo muuse doorasho qaban maayo, taana uu ku go-aan qaato. Anigu saasaan qabaa shaksiyan, intaasaan doonayana asxo, laakiin dhammaan doodihiin waan waafaqsanahay, waana taageersanahay, waana dooda saxa. Aad iyo aad Khadar Cabdi Cabdillaahina aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xogaha uu halkan inaga siiyey iyo qaar horu ina siiyeyba uu mahadsan yahay. Laakiin anaga iyo dee dhammaan mas-uuliyadda xisbiga ana ku jirtaa, dooda xisbigu waxa weeyaan muuse dalka ma laha, doorashooyinka isagu ma laha, sharciga dalka isagu ma laha. Hadduu doorasho qaban waayo wixii dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya weya. Hadduu doorashooyinkii afduubo dalka meel kale u jiheeyo, dadka rabitaankooda ku ciyaaro, kursiga uu isiraahdo Cumar dil, kala qaybin, dhac, wax kasta uu isiraahdo u suurageli mayso. Qadiyadda xisbigu waa taa, waa ku khasab doorashada inuu qabto, waynu u sheegaynaa kor iyo hoosba waynu ugu sheegaynaa. Ama commission ha isku dayo, ama samada ha isku dayo, ama ciidan ha isku dayo, dalka waa la wada leeyahay, ciidamada jooga waa la wada leeyahay, siyaasadda waa la wada leeyahay. Muuse taa haddii uu diido isagaa cirka rood ku og, xisbiyada mucaaradkuna maanta waa u diyaar. Waxay ila tahay marka ay gaadho waqtigeeda, shaqooyinka maanta socda ay soo gabagaboobaan, ay noqoto Muuse in dee loo daayo meesha uu joogo, iyo in laga qaado Muuse marka ay soo istaagto. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay xisbiyada mucaaradka, iyagaa laga rabaa dadkan iyo dalkan meeshii ay u jihayn lahayd. Go-aankii saxdaana iyagaa laga rabaa. Laakiin taa aynaan gaadhin fariinteenna mucaaradnimo waxa weeyaan Muuse waa ku khasab doorashada inuu qabto. Komishanka doorashooyinkana shaqo wacan bay qabteen, waa hambalyeynaynaa. Inta dhibanna waxaa ka rajaynaynaa sida dadka iyo dalkuba ay rabaan inay maraan baynu ka rajaynaynaa insha allah bismillaahi kariim, kulana shaqaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan doonayna asxo. Waan ku sii celiyay Cabdillaahi.